صحافدة أنا محكمة أهان إيو شخصي أهان بس صحافدة ضدك أدك صاحب كل أهان كجرا فعلا صحافدة أنا أحب اللي يرهد أود أفراد دولد دولد نمدا أبا حنطاهي مركا اللي هي مركا اللي أحد لايو غرسوركا إيو فولينتا إيو حشر إيو دجين تابا مركا اللي أحد لايو واتيرك دولد تيرك أفراد اللي مارمانك أوه dowladnimada waa tiirka saxaafad waliba saxaafad madax banaan oo xilkas ah oo waajibkeeda si mas'uuliyadeed u gudaneysa gudasad waajibkaas wuxuu noqon karaa inay umada badbaadiso oo badbaadinta umada ka shaqeyso inay wax ka kobciso xaaladaha amniga iyo in ay muujiso ay soo bandhigto quruxda u soo bandhigto quruxda oo dalkeenu leeyahay wadamada kale ee caalamka ah wax wanaagiisa ay u soo bandhigtaa intaa kadib markaan u dhawaado ciwaanka munaasabadda maanta maanta oo ku asteysan maalinta dhammaynta tacadiyada aniga ciwaanka qaybtiisa horan ku jira shaatan la-aanta kuma jiro xuska maalinta caalamiga ah dhammaynta tacadiyada markii runta laga hadlo soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ciqaabta adag u sameeyey meel adagna ka istaagay in lagu xadgudbo amba xadgudubka ama tacadiga ka dhanka ah maxaa la yidhaahdaa warfidiyeenada meel adaga ka istaagtay arrintaasi waxaa tusaale muuqda u ah hay-addan ka shaqeeya garsoorka ciidamada qalabka sida oo runtii waxaan 7 sano ka hor ayaan waxaa la sameeyey allah u naxariistay wariye cabdiciise africa oo barnaamij ka sameeyey barnaamij la dhaho marinka cadaaladda oo si faahfaahsan ugu daawan kartaan haddaad meediyaha ku laabataan tallaabtii laga qaaday dilayaal lagu helay in ay tacadi u geysteen warfidiyeenno lagu helay sidaad ogtihiin marka oo bilaabatay mushkiladda ah mushkiladan argagixisada markay bilaabatay waxaa soo ifbaxay koox abaabulan oo ka tirsan argagixisada oo shabaab ka tirsan oo maxaa la yidhaahdaa u diyaarsan inay caburiso ama ay joojiso aamusiso saxaafadda xorta ah aamusiso arrintaasi garsoorka iyo hay-adda aan ka shaqeeyo waxay u bareertay oo si adag uga u istaagtay dadkii lagu helay dhibaatadaasi inay u geysteen saxafiyiinta inay tallaab ka qaado waxaa ogaataan oo xusid mudan runtii oo si weliba si gaar ah xusid u mudan qofkii ugu horreeyey oo arrin argagixiso loo toogto wuxuu ka tirsanaa shabaab wuxuuna dilay wariye lagu magacaabi jiray allah u naxariistee wariye xasan yuusuf absugo oo idaacad maanta la dhahay ka shaqeyn jiray 2013 ayaa la toogtay qofkii ugu horreeyey shabaab ka tirsanaa wuxuuna dilay wuxuu saxafi taa macnaheedu waxaa waaye in aan yacnii aan maxaa la yidhaahdaa ilaalinay kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay maxaa la yidhahdaa bulshada nafurnimada ay samaysay in si fudud inta loogu xadgudbo maxaa la yidhahdaa qofka ku xadgudbay oo la qabtayna oo maxaa la yidhahdaa si fudud gacanta uga baxo tilaabanka laga qaaday waana qofkii ugu horreeyey oo ka dambe ayay furantayba wuxuuba ahayba saxafigaasi wuxuu ahaay qof oo barakeysan ahay maxaa yeele wixii ka dambeeyey inta badan dadku xadgudbaya waa la qabtay siyaasi lamid a isla sanadaasi xiliyadaasi waxaa la dilay wariye timo cadde oo ka tirsanaa universal waasiga xaafadiisa kasoo baxaya lagu gildishay sanadkii ku xigay ayaa isagana toogasho lagu fuliyey labadii qofood ee xabadaha u kalowtiyey iyo kadib markii maxkamadda ku heshay inay ayaga dileen si gardarro ah oo dulmi ahna ku dileen keliya waxa uu qabanaya inay ahayd bulshada maxaa ugu tabisay waxyaabaha wanaagsan ay u dileen sidaasi lamida waxaa ogtihiin saxafigii u qaabilsanaa shabaabka u qaabilsanaa leenta saxafiyiinta iyo shirqooladooda maxkamadaa la saaray waxaa lagu helay in uu qeyb ka ahaa dil iyo shirqool loo geystay ilaa 5 saxafi oo uu ku jiro sheekh nuur abkey maxkamadaa la saaray asigana sidaasaa lagu toogtay iyadoo markaasi loo ciqaabaya in uu dadka rabay wanaagga inaa bulshada loo sheego uu diidanaay dadka u bareeray inay wanaagga bulshada u sheegaay inuu u diidanaay keliya uu dadka saas u dilaayay oo koox u samaystay intaas iyadoo loo ciqaabaya toogasho lagu fuliya isagana arrinta arrimahaasi way badan yihiin kiisaska soo maray maxkamadda oo saxaafadda maxaa la yidhahdaa lagu soo bandhigay cadaaladdeeda oo looga hor istaagay kuwo badan oo rabeen inay saxaafadda caburiyaan lagu istaagay waxaa ka mid ahaa
kiiskii maxaa la yidhahdaa soomaalida dhan ay dareentay oo gabadhii wariye hindiye xaaji ay ku dileen maxaa la yidhahdaa gaarigeeda qarax loogu xiray ay ku dhimatay ay ku geeriyootay kiiskaasi runtii gabadhaasi gabar keliya ma ahayne waxay ahayd maa hooyo marugu hooyo ah oo korinaysa caruur oo horo ugu geeriyooday wariye kale oo la yidhahda liibaa cali nuur oo isaga laftigiisa qarax ka dhacay hooyooyinka uu ku dhintay waxay u halgamaysay halgankaasi ku jirtay waxbay baranaysay caruurtaasi korinaysay dalkeed u shaqeyaysay bulshadii wanaag usoo korinaysay iyadoo jaamacaddeeda kasoo baxday ayaa waxay eebsatay maxaa shaqadaas wanaagsan u qabataa bama gaarigeeda lagu dhejiyey nasiib wanaagsan hay-adaha amniga way ku ammaanayeen xilligaasi waxay qabteen dadkii shaqadaasi sameeyey fooshxun ficilkaasi guracan fuliyey ayaa lasoo qabtay laba ka mid ah oo ahaa kuwii bamka ku dhejiyey maxkamada la saaray ciidamada waxaana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa sidaasaana lagu fuliyey sidaasi ayay u badan yihiin saxaafadda way tiro badan tahay oo 2014-15 barnaamij baxaan ka sheekeynaynaa ka dambena sidaasoo kale barnaamijsaasaa baxaya maxkamaddu iyo garsoorku waxay diideen in qof la hubiyey inuu ku tacadiyey saxafi u bareeray dadka inuu usoo gudbiyo xaqiiqda iyo warka jiro sida saxaafadda iyo nidaamka ku shaqeynaya qofkii dhibaateeyey inuu si fudud bannaanka ku maro isagoo dhibta geystay bannaanka u taagnaaday diiday tilaabayna ka qaaday runtii arrimahaas way badan yihiin ilaa iyo hadda 2000 qofkii ugu dambeeyo saxafi gacantiisa ku dilay oo dhibaateeyey oo la toogto 2019 ayuu ahaa qarax ka dhacay tiyaatarka oo dad badan ay ku dhinteen waxaa ka mid ahaa dadka ku geeriyooday rugcadaa saxafi allahu naxariistay cawil daahir dadkii labadii qofood ee qaraxaasi fulisay 2019 ayaa toogasho lagu fuliyey waxaasoo dhan waxay ahaayeen shaqo oo runtii maxaa la yidhaahdaa laga qabanayo oo lagu garab istaagayo in dadku runta ay ogaadaan bulshada wanaagga loo tabiyo xumaanta iyo qofka sameynaya la sheego oo la yidhahdo qofkan xumaan u sameeyo haya la yidhaahdo waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabaha saas lagu garab istaagayo annaga saxaafadda maxaa la yidhahdaa dalkan dadka wax ku bartaan anaga ku jiray qof ahaan marka aan gurigeena kasoo baxayno hogaamiye kooxyada jira dhibaato badanaa dalka ka jira markaan gurigeena kasoo baxayno intaana bixin ka hor waxaan dhegeysan jirnay idaacad waxaan dhegeysan jirnay nin oo dadka la dilay kamid ahay runtigii oo dadka loo toogto kamid ahay jira mahad cilmi mahad axmed cilmi idaacad saaka waa xaafadan waxaa fadiyay barnaamij noosaas oo kale ah subaxii markaad dhegeysatid waxaad ogaanaysaa jidka aad mari kartid iyo jidka aadan mari karin marka nolosha qofka ay badbaaday qeyb weynay ka ahaatay saxaafaddu xilliga burburka lagu soo jiray iyo ilaa iyo hadda qeyb weynay ka ahayd hadda daraad meydkii la sii wadaa ugu dambeeyey iyaga oo tabinayo dhibaatada dadka shacabka ah gaarta ayaa saxafiyiin ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen marka saxaafaddu kaalin weyn oo muhiim ah ayay dalka ugu jirtaa shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah